daraawiishta ha noqdo, shacabka soomaaliga ha noqdo, dagaal wajahan oo waxaa socda lagala howlgalayo ama lagala hortagayo nimankan qawaarijka ilaa waddanka looga sifaynayo. Waxay ka qaadan karaan doon mihiiba, sababtoo ah waa shacabkii waddanka deganaa, waa shacabkii yaqaanay nimankan tabtooda iyo meesha ay joogaan, waa shacabkii xogta shabaabka ogaa. Marka qayb liba waxay ka qaadanayaan, haddaynan ayagu aynan shacabka soomaaliya ayna kicinna oo nin garab ayna siin ciidamada xoogga dalka, waxaa adkaanaysa in nimankan nabadiidka go'aan laga gaaro. Laakiin hadda waxaa bilaabatay shacabka soomaaliya inay dhibkii u adkaysan waayeen oo ay qoryahoodii qaateen oo ay iska celinayaanay rabaan in ay waddanka ka xoraystaan nimankan nabadiidka. Waayahay nimankan macawisleyda ah waa niman hub qaatay dadka deegaanka ah dagaalkii dhinac ka galay, laakiin dowladda waxaa la sheegaa inta badan iyo taliska ciidamada xoogga dalkuba in aysan si gaara ragga is-abaabula aysan u taageerin. Marka dowladda door neecaha baa kaga furan in nimanka is-abaabula macawisleyda la taageero? Macawisleyda waa la taageeraa, nuuc kastaba waa lagu taageeraa, waa la garab taagan yahay. Maaragtay wax alla wixii oo dasiiladay u baahdaanna waa la siiyaa. Waayahay ciidamada loo yaqaano ATMIS, horena loogu yaqaano AMISOM, iyagu qayma ka qaadanayaan howlgalladan hadda socda? Dabcan waa ka qaadan doonaan haddii Ilaahay yiraahdo, wayna ka qaadanayaan. Heshiiskaana ba'aaba amarka hadduu mar bixiyo madaxweynaha, waa qasab ciidanka jooga ATMIS ha noqdo ama ciidanka xoogga dalka ha noqdo ama shacabka Soomaaliyeed ha noqdo, in dagaalkaas si wajahan oo maaragtay istaraatiijiya caalami ah loo wajaho way ka qayb qaadanayaan. Waayahay Hiiraan, hadda marka waxaa jira deegaano badan oo ay go'doomiyaan Al-Shabaab sida Buule Burdo iyo deegaanada hoos yimaada, dhinacan Beledweyne iyo Maxaas iyo howlgallaha ka socda. Howlgalladu Hiiraan oo dhan miyay ka dhacayaan? Mise Maxaas iyo Matabaan iyo Hees iyo Teedan inta unbay ku koobnaan doonaan? Hiiraan markaan ka hadlayo Jalalaqsi way ka socdaan oo maaragtay howlgallaha ka socda, Buule Burto nafteeda iyo Nawaaxigaas iyo Garasiyaani iyo dhulkaasoo dhan waa ka socdaa. Hiiraan oo dhan mataqaanaa wuysaa, waataan kuu sheega oo ku yidhi Qoraxsinka iyo Barigaba ilaa ku keen Buule Burto iyo Jalalaqsi, intaas wuu ka socdaa howlgalku. Waa howlgal marka guud ahaan Hiiraan oo dhan ah? Waa gowlgal howlgal Hiiraan oo dhan ah, kuna imaan doona Shahir Shabeelle oo dhan ah. Maan Hiiraan keliya maahan, waa howlgal socda oo ilaa iyo Hir Shabeelle mataqaanaa Nawaaxigeeda ilaa iyo Galguduud ilaa iyo Bay iyo Bakool, waa isteeb la qaadayo oo mataqaanaa ku wajahan nimankan nabadiidka ah. Waayahay dhinacan shabeellooyinka iyaga ka waran howlgalka waa socdeen, waxaan xogta ku hayaa Balcad ilaa iyo Jowhar in howlgalladu ay maanuulba ka dhacaan oo ciidamadu halka howlgalla ka wadaan, iyaga howlgallada halka ka socda ka waran? Howlgalladaas waxa waaye howlgallada ciidamada meesha degan ay ka wadaan oo maaragtay dabcan haddii howlgallo ay ka socdaan Hiiraan iyo dhulkaas, ciidamada agteeshi la gashay iyo maaragtay shaqo ay ka haystaan ciidamada maaragtay Nawaaxigaas degan waaye. Waayahay wada shaqaynta shacabka ka waran, meelaha qaar waxaa la yidhaahdaa waxa ay Shabaab cabsi geliyeen shacabkii, waxaa adkaanaysa in ciidamadii xoogga markii ay howlgalka wadaan oo kale xog la siiyo? Tusaale ahaan markii ciidamadu ay qabsadaan deegaan, maalmo ay joogaan waa ay ka baxayaan, shacabkii ciidanka soo dhaweeyey Al-Shabaabku markii yimaadaan dhib baa kasoo gaaraysa. Iyada in ciidan deegaan ay qabsadaan oo ay ku nagaadaan, iyada ka waran taasaa dhaleecayn la idinkugu jeedinaya ciidanka? Waas waxa ka jira malaha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Biyocadde waa degan yahay, Ceelbaraf waa degan yahay, meesha la yidhaahdo Cadale waa degan yahay, inta Buule Burto waa degan yahay, Jalalaqsi waa degan yahay, Maxaas waa degan yahay, Qoraxsinka haddii la aado Ceel Cali ilaa iyo Buqda waa degan yihiin. Waxaa waaye waa mataqaanaa wax ka jira male. Warkaas ciidanka Soomaaliya meel kasta oo nabadiidka laga xoreeyo ciidanku waa degan yahay wuuna joogaa. Marka hadda waxaa leedahay meeshii ciidamadu ay qabsadaan way joogayaan wayna ku nagaanayaan? Way joogi jireen wayna ku nagaanayaan wayna joogaan. Maaragtay meel ay ka aadeenna ma jirto, halkowday bay joogaan, ay dagaalka ay ka wadaan wayna sii ballaarin doonaan dagaalkan insha Allah. Waayahay ciidamada ATMIS aan usoo noqdo afayeene, ciidamada ATMIS muddo fog bay joogaan dalkeena, waxaa la sheegaa inaysan inta badan daacad ka ahayn
dagaalada al shabaab ay la galaan tusaale ahaan ciidamada xoogga waxay ka dagaalamayaan jiid hore iyagu waxa la leeyahay meel bay saldhiganayaan oo ay fariisanayaan oo halkaas ay ku ekaanayaan ciidamada ATMIS qaam noocay ah ayaa bulshada u sheegi karta in howlgalka ay qab qaadan karaan taas waxa waaye waxaa jiray qorshe iyo istaraatiijiyad la dejiyey kana hordhici maayo arrintaas mataqaanaa waana arrin maaragtay markii la dejiyo oy nidaamkeeda iyo istaraatiijiyadeeda yeelato ayaan ka jawaabi doonaa ninta ayada ah laakiin awal markii ay ahayd AMISOM waxa waaye way dagaalamayeen ciidanka way la dagaalamayeen mataqaanaa wax mataqaanaa hadda maadaama la sameeyey waxa la yidhaahdo AMTIS oo magacii ay bedeleen magacaas ay bedeleen waa jirtaa in mataqaanaa maaragtay lagu heshiiyey in waddankan dagaal oo jamaca lagu qaado oo mataqaanaa wada socda taasna iyadana waqtigeeday leedahay oo mataqaanaa ka hor dhici maayo waayahay maamul goboleedyadu iyana waxay leeyihiin ciidama iyago hoos yimaada daraawiish iyo booliis iyo nabasugid kuwii xoogga dalka iyaguna sida ula falgelayaan howlgalka qayb ka yihiin dabcan ciidanka booliiska hil shabeelle ama ciidanka booliiska galmudug ama ciidanka booliiska koonfur galbeed kulligood ciidanka booliiska iyo ciidanka soomaaliya militariga soomaaliya way wada howlgalaan hadda hiiraan waxaa ka howlgalaysa ciidanka booliiska hir shabeelle ma ahan waxaa socda guddoomiyihii gobolka waxaa socda taliyihii booliiska ee gobolka mataqaanaa ee hiiraan waxaa socda taliyihii waxaa socda daraawiishta hir shabeelle xasan dhicisow meel loo kala haray ma jiraan ciidanka soomaaliya xoogga dalka ha noqdo daraawiishta ha noqdo shacabka soomaaliya ha noqdo dagaal wajahan oo waxaa socda lagala howlgalayo ama lagala hortagayo nimankan qawaarishka ilaa waddanka looga sifaynayo.